assalaamu calaykum ku soo dhowaada hurbad hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka aad ka baran kartid cilmiga kombyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com videogan waxaan rabnaa inaan su-aal uga jawaabno nagu soo laalaabatay taasoo ah antivirus aan ku isticmaali karo si bilaasha ma ay jirtaa aniga oonan u baahnayn inaan karaak ku sameeyo antivirus inaan waxyaalo badan iska daba wareego waxaa jira antivirusyo badan oo si bilaasha aad ku isticmaali kartid laakiin way kala fiican yihiin wayna kala awood badan yihiin waxaan rabaaba marka waxay tahay inaan aniga adigu haddirta anoo isla fiirinaynaa logooyinkan dhinacan midigta noogu yaalla saa u jeedid waxaa jira eset antivirus waxaa jira bit defender ayaa jira trend macro ayaa jira avast ayaa jira avg ayaa jira oo free ah avast xataa free weeyaan laakiin 100% free maaha macfee ayaa jira oona free ahayn norton ayaa jira surface fiber iyo with secure ayaa jira marka antivirusada haddirtan intaan aan kusoo qaatay waa kuwa haddirtan ugu caansan oo ugu mataqaana cadcad weeyaan inkastay loolan ganacsi oo badan ay iskula jiraan balse waxaan rabaaba waxay tahay middaan anigu aan personal u isticmaalo midda ugu fiican midda ugu security fiican ayaan rabaa in aan idin sheego oo idin idhaahdo okay tan baa ugu fiican saanaana loo isticmaalaa saanaana la iskaga diiwaangeliyaa horta waxa ugu fiican antivirus haddirtan markii laga hadlayo antivirusyada bilaashka ah oo aad si free ah ku isticmaali kartid ilaa iyo 3 kombyuutar waa surface haddaa isweydiisa marka waa maxay antivirus antivirus waa software ka difaacaya kombyuutarkaaga wax alla wixii virus hoo soo gala marka waxaa isweydiin kartaa okay waa maxay virus virus waa code kombyuutarkaaga soo galay ama software la qoray waa un code oona loogu talagelinin inuu ku jiro sababta wuxuu qabanayaa shaqo aan loogu talagelin kombyuutarkaaga inuu qabto ayuu qabanayaa marka virus waa intaas wuxuu kaa difaacayaa marka antivirusku softwarekaas ama codekaas ama scriptigaas aan loogu talagelinin inay kombyuutarkaaga ay ku jirto soo u difaaca marka wuxuu u baahan yahay antivirusku wax la yidhahdo database signatures marka soo u difaaco wuxuu u baahan yahay inuu yaqaano wax alla wixii antivirus oo jiro dhan inuu yaqaano oo database uu ku haysto marka virus kastoo jira waxaa jira signature wax la yirahdo ou leeyahay signaturekaasa marka inta laga reebo sida uu egyahay sida uu u dhaqmo waxaasoo dhan weeyaan ayaa waxaa la sameeyaa in lagu shubo databaseka antivirusa marka antivirus kastaahu waxay ay shaqadeeda qaban kartaa markii databaseka oo up to date yahay waxaan uga helay marka sofiska ayaa waxay tahay antivirus waxa weeyaan cloud computing isticmaasha oo automatically wax kasta oo virus oo hadda soo baxa isla markaasba databasekeeda up to date sababta databaseku wuxuu ku xiran yahayba waxay tahay waa internetka ayuu ku xiran yahay marka mar kasta oo internetka aad ku xirmataba databaseku update ayay isku samaynaysaa marka yaana hadal badan ku wareerinin waxaan rabaa inaan inta iska diiwaangelino sofis aan la soo degno aan isticmaalno sideen u samayn karnaa marka aniga adigoo marka haddeertan laabka isla joogna ayaan waxaan tagnay googleka kadib waxaan booqanayba waxay tahay sofas ayaan ku qornay meeshaas websitekooda marka noo soo baxay saad u jeeda marka hoostan haddaan u socono xoogay xayeysiintan ad meesha ku qoran tahay meeshaas hadaa aragto ad ay ku qoran tahay waa xayeysiin marka xayeysiintaas kor uga bax waxaan dooranaynaaba marka waxay tahay websitka sofas haddaa rabto inaad ogaatana actually haddaa rabto inaad ogaato waqtiga la soo saaray yaa soo saaray waxaasoo dhan dhinaca midigta ay ku qoran tahay oo haddaad waxyar kor u socoto haddeertan waaba isku dhegamiya waxyar haddaa kor u socoto waad arkay in mataqaana uu sofas ou soo baxay oo waqtigu soo baxay yaa abuuray ninka bilaabay in thoma bravel dhihi jiray 1985-kii in maaragtay lasoo saaray shirkadaas waxyaala badan oo united kingdom ay ku taalo headquaterkeeda marka haddaa hoos socoto waxaa kili ku siinaya baa waxay tahay marka sofas ayaa kuli ku siinaysaa markaa kili ku siisa sofas wuxuu kusoo saarayaa websitekooda wuxuu ku geynayaabaa waxay tahay website la isku dayayo in lagaa gado midda premiumka midda premiumka marka in nalaka gado anaguma aan rabno waxaan rabnaaba waxay tahay home editionka inaan doorano products baan tegaynaa kadib waxaan dooranaynaa sofas home ayaan dooranaynaa ogaaw sofas home markaad doorato 30 maalin oo koowaad waxaa lagu siinayaa premium protection ayaa lagu siinayaa oo 100% wixii lacagta laga bixinaya ayaa si bilaasha aad ku heli kartaa marka waxaan samaynaynaaba waxay tahay inaan marka free trial inaan hadda kali ku siiyo adiga halkan waxaa kaaga soo baxaya lacagta waddanka aad markaas joogto aniga waddankaana hadda joogo TL ayaa ku qorano waa turkiga waa lira lacagta lirada oo ama tele wixii aad u taqaanid ayaa meeshaas ka soo baxaysa lacagta waddanka aad joogto hadday bound tahay oo haddasa marka aniga aan hadda UK joogo kale bound ii soo baxaya haddaan joogo Soomaaliya oo kale waxaa ii soo baxaya dollar ayaa ii soo baxaya haddaan joogo Kenya oo kale shilin Kenya shilin aa ii soo baxaya waddankan joogo ayay ku xiran tahay marka waxaan samaynayaaba waxay tahay
free trial inaan click aan ku siiyo oo hadartan aan iska diiwaangeliyo. Marka free trial ka markii aad iska diiwaangeliso, hadda automatically waxa aan noo soo dagaada fiirisan. Waxa aan la weydiinayaa waxa taas aad u isticmaashin waa inaad account leedihin. Accountiga markaan samaysano, halka bil markii noo dhamaato ayuu automatically free noo noqonaa. Ilaa iyo 3 computer ama 3 device ayaa ku isticmaali kartaa. Waxaan idin kula talinayaa inaad mobile kaagana ku isticmaasho, computer kaagana ku isticmaasho antiviruskan. Sababtoo ah Surface Mobile waa u jira. Waxaan samaynayaa marka inaan flash taasirta click ku siiyo aan open iraahdo ama korkiisa aan click ku siiyo. Markaan open iraahdo marka installation ka ay bilaabanayo ayadoo la weydiinayo user access control ka mahubtaa inaad software ka inaad aad dhahdo installation keys ay yes dhahdo. Yes ayaan leeyahay. Yes markaan iraahdo waan sugayaa marka wax yar download yar boo isku samaynayaa oo waxay ku xiran tahay internetkaaga speedkiisa ayay ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay let's get started ayaan leeyahay. Let's get started markaan iraahdo install now ayaan leeyahay oo terms and conditions ka waxa soo dhan wuxuu leeyahay ma username ba already adigu haysataa mise mid cusub baad samaysanaysaa. Waxaan leeyahay new user ayaan ahay sababtoo ah waxaan rabaa email cusub iyo waxyaalo badan oo cusub inaan ku diiwaan gashto. Marka installation-ku markuu dhamaado ayuu wuxuu weydiinayaa login. Login-kaas aan waxaan samayn doonaa username iyo password inaan samaysto kadib aan galo. Laakiin installation-kan ma aan dadajin karno, waa inaan sugnaa inta uu ka dhamaanayo. Marka waxaan samaynayaa baa waxay tahay anay adiguba inaan hadda aan wada sugno ilaa inta uu ka dhamaanayo maadaama aanan dadajin karin. Waxa yar markuu installation-ka uu dhameeyey ayuu wuxuu kuu soo saarayaa baa waxay tahay please restart your PC. Marka waxaan leenahay baa waxay tahay restart my PC ayaan leeyahay. Marka aniga connection-ka aan ku duubay sababta computer-kan hadda aad u jeedin maahan midka hor yaalla, aniga waa mid dhinacan iga yaalla oo lab iyo ah. Marka waa connection-ka iga go'aya. Marka waxaan samaynayaa inaan video-ga istaajiyo kadib markuu connection-ka ii soo laabto maadaama computer-kiiba aan soo daaray asagiidan inaan aniga adigu aan isku soo laabano. Marka restart now ayaan click ku siinayaa. Marka restart now click ku siiyo waxa arki doontiin baa waxay tahay inuu connection-ku iga go'ayo oo computer-kuna restart oo isku dira restarting ayuu leeyahay. Markuu soo kaco ayaan waxaan samaynayaa meesha inaan ka sii wado. Computer-ku markuu soo daarmo marka sidaa u jeedid installation-ki ayaa automatically meesha la kaga sii wadayaa oo anigu waxa ma aan hadda taabanaa. Sidaa u jeedid computer-ku wali waa soo kacayaa Google Drive-ki wixiiba la ii soo saarayaa installation-ki ayaa wali socda. Marka computer-ku asagaa isu soo daaray oo automatically markuu aan dhahnay restart intuu isu soo daaray ayaa wuxuu ii soo tuuray installation progress-ka inuu wali oo socda. Marka waxa kaliya oo samayn karnaa baa waxay tahay waa inaan iska sugnaa ilaa inta uu ka dhamaanayo. Marka waan sugaynaa inta uu ka dhamaynayo installation-ka sidaa u jeedid waa ay socotaa hadirtaan 100% markuu geeyo ayaan waxaan samayn doonaa inaan meeshaas aan ka sii wadno. Installation-ka marka uu dhameeyey ayaa wuxuu noo soo saaray Surface Tamper Protection Cannot Be Disabled. Wuxuu ka wadaabaa waxay tahay oo software-kan Surface-ka oo iska difaacaya in inta computer-ka asagoo ku jira in inta software kale oo soo galo virus inuu database-ka Surface oo kale wax ka bedelo ama antivirus ahaan oo wax uga bedelo. Marka waxaa lagu sheegaa waxay tahay inaana disable laga dhigi karin haddii hadertaan enable maadaama laga dhigay. Marka waa wax adiga kuu fiican weeyaan. Waxaan samaynaynaa waxay tahay more info hadaan click ku siino wuxuu noo soo saarayaa page ka hadlaya exactly waxaan hadda aan afka idinkaga sheegay. Haddii aad fahmaysa marka Englishka oo akhri kartid waxaa samayn kartaa inaad akhriso ood fahantid waxa laga wado tamper protection waxa laga wado. Marka waxaan samaynaa inaan close iraahdo oo iraahdo hadertaan restart it now aan iraahdo. Computer-ku marka wuxuu samaynayaa inuu sidii oo kale soo daaro. Waan sugaynaa marka ilaa iyo inta uu kasoo daarmayo computer-ku oo maaha waxa anagu hadirtaan aan dedejin karno. Sidaa u jeedid markii labaad uu soo kacay haddana installation-ki ayuu meesha ka sii waday. Marka waxaan samaynaynaa waxa inaan iska dul qaadano oon sugno ilaa iyo inta uu ka dhamaysanayo installation-ka. Balse waxaad ogaataa asagaa process-ka wada maahan waxaan anagu marna soo daaray marna soo daminay. Asagaa automatically wuxuu leeyahay computer-kaa soo daar si mataqaanaa amnigiisa loo sugo. Marka asagaa hadirtaan dhamaysan doona waxaana u malaynayaa inuu samar dambena weydiin doono. Laakiin markasta update-ay ku wadaan software-kan oo waxaad arkaybaa waxay tahay installation process-ka aan hadda kugu tusay haddaa dhowr bilood kadib haddaa hadirtaan aad daawanaysid video-gan waxaa dhici karta inay process-kan oo dhan ay bedelaan oo ay ka dhigaan mid ka sahlan ama mid ka adag inay ka dhigaan. Marka waxaan samayn karnaa oo keliya baa waxay tahay aniga adiguba inaan sugno ilaa inta uu ka dhamaynayo 100% oo ka geynayo installation-ka. Marka sidaa u jeedid wali process-kii uu wadaa oo hadirtaan dhexbu marsiinaya marka waxaan u baahanahay kaliya inaan u dul qaadano inta uu dhamaynayo. Marka uu installation-ka uu dhameeyo ayaa waxaa lagu leeyahay okay waxaad abuurataa account. Marka waxaan samaynaynaaba waxay tahay hadirtaan inaan account-ka aan abuurano anagoo halkan gelinayna email-keena. Marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan email-kayga halkaas aan geliyo mahir a hersey
at gmail.com. waxaan u isticmaalay emailkan aan tusaale ahaan aan u isticmaalana ayaa waxay tahay emailadeeda kale horeba usoo isticmaalay oo waan ka diiwaangashanaa. Marka adinkabaa waxaan rabaa inaan idinku tuso inaan mataqaana sida laysku diiwaangeliyo. waxaan samaynayaa marka passwordkayga inaan xaggaas ku qoro, fadlan ogow passwordkanu ku ahaado mid adiga kuu keliya. waxaad samayn kartaa tig inaan meeshaan saarto aad dhahdo I would like to receive all the promotional emails iyo offerska iyo waxaas, balse waxaan samaynaynaa anagu inaan marabna in emailna loo soo diro, balse haddaad jeceshahay waa tig waa sii kartaa oo waa personal choice weeyaan. waxaan samaynayaa marka ayaa waxay tahay anigu waxaan doorbidayaa inaana tig siinin. marka create account ayaan riixayaa badhankaas. markaan riixo waxyar baan sugayaa, waxaa la yidhi marka email baa waxaa lagugu soo diray mahir ahersi@gmail.com verification codeka geli. marka dhinacan kale ayuu iga furan yahay oo adinku uma jeediin emailka la ii soo diray, balse waa la ii soo diray emailka. confirmation codekaasna hal maroo keliyaha la isticmaali karaa, maahan wax waqti badan la isticmaali karo. waxaan samaynayaa marka inaan actually soo koobiyeeyo kadib aan based halkan ku iraahdo, maadaama aan copy based aan dhigi karo. verify the email ayaan leeyahay, emailku inuu jiraa lagaa hubinayaa. markaan iraahdo verify the email waan sugayaa marka waxyar waxaan markaan sugo waa la hubinayaa inuu emailkaanu jiro saa u jeedin. kadib waxaa la ii soo tuurayaaba waxay tahay in installationka wixii oo dhan oo dhammaaday oo account owner haddaa keli ku siiso mahirhersi@gmail.com ayaa la yidhi. haddaa fiiriso marka next waxaan iska leeyahay cancel baan iska leeyahay. haddaa fiiriso waxaa haysataaba waxay tahay 30 maalin oo premium ahaan aa u isticmaali kartid wax alla wixii awooda ay leedahay sofas home premium. okay, waxaa jira waxay tahay sofas oo enterprise levelka ayaa jira, sofas waxaa jira homeka. marka waxaan isticmaalayna anaga hadirtaan waa home. haddaa fiiriso waxaa tigta lagu saaray waa malware protection oo hadirtaan laguma dayi karo, oo waxala wixii virus oo dhan, waxala wixii haddii USB oo ka yimid, haddii email oo ka yimid, waxaas dhan laguma soo gudbi karo malware. marka waxaa isku hoos waxaa dalad waxa weeyaan ay hoos yimaadaan wax alla wixii virus oo dhan, ama worm ha ahaado, ama ransomware ha ahaado, ama wax alla wuxuu raba ha ahaado, ama virus ha ahaado, ama ha ahaado logic bomb, ama ha ahaado trojan horse, waa badan yihiin virusadu. marka waxay wada hoos yimaadaan baa waxay tahay waa malware. marka waa lagaa difaacay wax alla wixii bugs oo dhan, cayaanka oo dhan waa lagaa difaacayaa. waxaa kaloo lagaa difaacayaa baa waxay tahay web protection waa enable, ransomware protection oo computerkaaga inta lagaa afduubto madax furasho laguma weydiinayo, hadhowtidii ima dhihi kartid maana noo sheegin. haddaba ogow ransomware haddaa rabta inaad iska celiso sofas install galayso. sidoo kale privacy protection oo laguma dayi karo xogtaada laiskama qaadan karo, iyo suspicious traffic detection waxaa la sameynayaaba waxay tahay in la fiiriyo trafficka, oo waxaa la fiirinayaaba waxay tahay traffic pattern ayaa la fiirinayaa, iyo waxyaalaha sida oo u dhaqmayo traffickan computerkaaga ka baxaya iyo midka soo gelaya. marka haddii la arko wax laga shakiyo meeshaas baa lagu istaajinayaa. haddaa hadirtaan dashboardka keli ku siino waxaan la geynayaaba waxay tahay onlineka, oo waxaana leeyahay login sameeya oo username-ki iyo passwordkii actually passwordka waana loo soo diray, username oo keliya ayaan leenahay. marka waxaa la yidhiba waxay tahay hadirtaan bal password geli ayaa la yidhi, marka passwordna malahan Abdirazak, marka maana fahmin wuxuu ii weydiiyey taas. computerkan hadda aan isticmaalay anigu password kuma isticmaalin oo waa computer lab ah. marka waxaan dib ugu laabanayaaba waxay tahay emailka ayagu ay ii soo direen bal wax oo password, laakiin passwordka anagaa samaysanay maxaanba u doonaynaaba waan sugaynaa. marka saa u jeedid marka sofas cloud ayaana la geeyay hadirtaan, log in ayaana loo sameynayaa saa u jeedid marka automatically waxaa la yidhi you log in abis oo aniga magacaygoon soo gaabiyey weeyaan laptop. marka waa laptop aan ku sameynayo anigu labiska dhan oo laptop awood badan oo dhinacaygan yaala weeyaan adinku aan u jeedin. saa u jeedid marka waxaa enable ah wax alla wixii enable ka ahay localka, meeshaan waxaa enable ka ah hoostan, halkaana waa ay ka yihiin. haddaad halkan disable ka dhigto halkaana waa ay ka noqonayaan ogow. marka waxaa samayn kartaaba waxay tahay inaad inta login accountkaaga ku dhahdo oo device kale aad tagto aad dhahdo add new device, ilaa iyo 3 baa lagu ogolyahay ogow. marka 3 kombiyuutar oo gurigaaga ku isticmaashay oo email aad isticmaashay, dan kadib 3daas markay kaa dhamaato haddana anigu saan samayn kartaa email kale aad isticmaali kartaa 3 kale aad heli. marka gurigaaga dhan ama shaqadaada ama waxyaalo badan oo ku qabsa lahayd kombiyuutaraha ku shaqaysa lahayd protection ayay ku helayaan oo antivirus bilaash ah. haddii aad rabto marka oo rabto inaad iibsato waad iibsan kartaa, waxaana kugula talinayaa inaad taas aad bal aad qorshaha ku darsato, sababta sanadkii oo dhanba lacag yar lagaa qaadayaa oo wax weyn maahan inaad hesho antiviruska ugu fiican. marka sidaa u jeedid waa oo premiumka hadirtaan nama tusayo lacagtiisa, laakiin
waad tegi kartaa okay, buy premium hadda haddaan iraahdo wuxuu ugeynayaa meeshaan lacagta aan meeshaan ku gadan lahayn shopka uu nageynayaa balaan aragno aniga marka wuxuu itusaya hadirtaan tele ayuu itusaya dollar inuu itusayaan rabi lahaa laakiin tele ayuu itusaya balse haddii aad lacagtaas tele waa wax adiga sanadkii oo dhan waa wax adiga $50 camal weyaan sanadkii oo dhan haddii hadirtaan lacagtaas haddii loo bedelo dollar ahaan $50 weyaan haddaad gadato marka 2 sano haddaad gadato 3 sano way kasii raqiisan tahay haddaad hadirtaan 3 sano gadato waa $150 weyaan hadda lacagtaas meesha ku qoran oo you will save 25% marka detailskaaba halkan ku qoraysaa kaarkaaga iyo waxaa dhinaca halkaas ku qoraysaa negative aa leeda marka anigu ma ahan midaan hadirtaan aan iibsanayo hadda currency-ga turkish liro iga geeyey dollar ahaanba waa geyn karnaaba dollar US dollar aan leenahay saa ujeedin marka qiyaasteeda waa soo dhaweeyey mujeedin $44 sanadkii oo dhan marka sanadkii oo dhan antivirus 10 computer ku isticmaali kartaa aa $44 ku helaysaa oo hadirtaan fiilim protect up to 10 bc waxaana idiin sheegaya maahan waxo aniga aan mala awaal waxaan iska afka iska sheegay ma wax meesha ku qoran weeyaan marka waa 10 bc iyo mataqaanaa mark devices oo 10 adiga ama bc ahaado ama mark device ahaado waa protection waa ay ku helayaan marka aniga oo kale hadirtaan computerkayga localka ah oo hadirtaan aan ku duubayo waa mac oo hadirtaan computerkan videogan aan ku duubayo computerkan lab ku sameynayna waa windows maadaama windowska adduunka dhan laga isticmaalo windows oo qof waliba windows isticmaalayo macgii labka kuma samayn karo idin kuma tusi karo balse aniga maga waan ku isticmaalaa sofas oo wau igu jiraaho inkastoo la yidhaahdo maga marka virus kuma badna sheekadaas been weeyaan viruska computer oo dhanba virus waa uu leeyahay waxaana kugula talinayaa computerka ugu viruska badanna ogaaw waa midka jeebkaaga ku jira computerka jeebkaaga ku jira oo taleefankaaga ah taleefankaaga waa computer yar ogaaw ayaa kaaga baahan inaad difaacdo oo antiviruska aan installation aa ku samayso marka sida aad app ugu shubaysid oo kale aad ugu shubaysaa taleefankaaga kadib waxaad samaynaysaa inaad maaragtay aad taleefankaaga aad login ku samayso username-ka iyo passwordkii aad soo samaysatay kadib ayuu wuxuu samaynayaa inuu saas kugu xirmo balse waaba idin tusi karaaba maxaanba idinku korka maxaa idinkaga sheegaaba hadda idin tusaa oo waxaan samaynayaa mobilekaygan hadirtaan iPhone 13 Pro Max weeyaan waxaan samaynaya inaan ku xiro computerkadan kadib aan idin tuso saa ujeediin marka waqti inuu naga qaadaan diiday taleefankayga baa waxaan ku xiray computerka oo saa ujeediin taleefankayga waa kanaa marka waxaan samaynayaaba waxay tahay inaan taleefoonkayga hadda marka waan isticmaali karaa waa ujeediin waxaan samaynayaa inaan hadirtaan aan tago appka inaan tago app storeka kadib waxaan ku qorayaa meeshaan sofas ayaan ku qorayaa okay? sofas marka wixii afka in laga sheego iyo in lagu tuso lagu taabsiiyo kuma taabsii karna waan kuu sheegi karnaa marka waxaan samaynayaa waxay tahay inaan hadirtaan aan okay mobile control uma baahnay yes waxaan u baahanahay marka sofas home ayaan u baahanaa marka click baan ku siinayaa waan sugayaa marka intuu installation marka waxay weydiinayaaba waxay tahay waa face log inaan sameeyo marka wejigaygauba rabaa inuu arko okay. Okay. Wuu arkaa wejigayga saa ujeedid marka installationka hadda waa uu bilaaba saa ujeediin oo waa uu wareegsanayaa downloadka markau dhameeya marka waqti badan kumaysa qaada waaba dhameeyaba intaan hadlayay haddaad fiiriso marka home ayuu ii soo saaray marka waxaan kili ku siinayaa waxay tahay taleefankayga screenka iconka saaran baan kili ku siinayaa taleefankayga maahane oo sofas home markaan kili ku siiyo waxaan samaynayaa haddaad fiiriso baysan in usage statistics tikta baan ka qaadayaa meeshaas ma rabo in wax loo diro waxaan samaynayaa marka inaan ilaahdo accept and continue waxaa la ii leeyaha marka sign in baan kili ku siinayaa kadib waxaan meeshan ku qorayaaba waxay tahay emailkeena muxuu ahaa mahir a hersey ayuu ahaa @gmail.com kor ma fiiri karo haddaan wax qorayo marka waa inaan hoos fiiriyaa okay waxaan samaynayaa marka stay sign in permanently ayaan leeyahay marka waxaan samaynayaa inaan ilaahdo next markaan ilaahdaa meeshaanaan passwordkayga ku qorayaa passwordkayga marka maadaama loo jeedo waxaan samaynayaa inaan idin tusinin labada xarafa kooda hadda waa aragteen dhib ma lahan laakiin waa password aada u dheer waana bedeli doonaa passwordkaas marka adinku password ay leedihiin samaysta oo akhyaar ayaan la isku dayin okay marka waxaan samaynayaaba waxay tahay marka inaan kusoo celiyo waxaan leeyahay sign in with face log oo hadhowtadiiba password dhanba uma baahna wejigaga markuu arkaba sign in buu samaynaya marka waxaan leeyahay sign in waan sugayaa marka intuu ka dhammaynayo code baa la ii soo diray u leeyahay codka la soo diray marka waxaa lagugu soo diray emailkaaga baa lagugu soo diray marka emailkaad isku diiwaangelisay codkii marka uu ii soo dhacay already waxaan leeyahay 5 iyo 5 lixaad weeyaan 6 6 6 6 6 6 okay sign in intaas u baahanyo keliya waan gelaya marka mobilekayguna waa protected hadirtan oo saa ujeedid
waxaa la isoo saaraba waxay tahay inay jirto en inuu jiro en abis laptop waxaan leeyahay marka add device en share the link okay mu baahna add device marka saa u jeedid waxa weeyaan waa angliya marka okay secure laptop kiga hadartan waa is protected laptop kiga meeshan ka maamulaya virus kiisi antivirus kiisi wixii si yoodan marka saa u jeedin mobile kaagana sidaas loogu install gareeyo antivirus ka en oo surface home waxa kala sameyn kartaa baa waxa tahay daa fiiriso en okay waxaan ka shakisanahay okay en hadii aan hal mar ku laabto because wuxuu ii soo saaray oo keliya baa waxa mobile ka hadaan iska bixiyo surface home keliya uu ii soo saaray oo antivirus ka ima soo saaray marka inta inuu soo geliyo ayaan fiirinayaa en haddaan iraahdo refresh haddaan iraahdo meeshan hadduu soo geliyay devices-ka ayaan arkaynaa oo iphone abdulzakis iphone inuu yiraahdo en waxaan samaynaynaa marka inaan idhaahno okay en add new device okay add new device haddaan idhaahno saa u jeed wuxuu leeyahay for mobile protection oh mid qaladaan soo dejiyay waa inaad soo dejisaa surface intercept home ayaan soo dejiyay marka waa inaad kaa soo dejisaa oo haddeertan waxaan samaynayaabaa waxay tahay inaan tago hal mar baan ku laabanayaa waa hadda waa setupka weli waa noo setup gareysan yahay mid qalada baan soo dejistay okay en laakiin meeshiisa ha ii yaalo because meeshaan ka maamuli kara waayaan waxaan ku laabanayaa hal mar en meeshaan surface intercept waan arkaba laakiin anaa ka booda waa kan koowaad weeyaan oo kuu soo baxa surface intercept markaan idhaahdo en waa isku halka miniya wada sameeyey softwareada wejigeyga baan ku aadinayaa telefoonkayga login buu hadda sameeyey download buu samaynayaa oo antiviruskii for the mobile version ayuu iisoo dejinayaa haddirtaan waan sugayaa marka inta uu iga soo dhammaystirayo sababtoo ah magacan haddirtaan waa ay bedeleen ayaan dhexdaas saas ma ahayn adiga sanad ka hor saan ma ahayn obin ayaan leeyahay marka markuu dhameeyo kadib waxaan leeyahay allow kadib waxaan samaynayaabaa waxay tahay meesha kore ayaa waxaa ku taala accept and continue laakiin hoostaas baan tigta ka qaadayaa meesha ay onta ah accept and continue idan kadib waxaan leeyahay skip oo uma baahni wuxuu yiri baa waxay tahay new surface okay waxaan leeyahay continue n kadib waxaan fiirinayaa bal inaan log in aan ahay okay n account setting okay haddirtaan device is unsafe one issue so saa ujeed wuxuu leeyahay update ayaa u baahan tahay inaad device-kaaga aa ku samayso device-kaygu marka haddirtaan issue oo ku haystaaba saa ujeedid uma baahnid marka log in inaad hadda samayso wuxuu ii sheegayaaba waxay tahay device-kayga waxa uu yahay iyo fershinka uu ku jiro marka 15.6 ayaa soo baxuu leeyahay ee update ku samey reedka waxaasoo iigu soo saaray laakiin green ayuu ii soo wada saari lahaa marka sidaa ujeedid mobilekana sidaas baa ugu isticmaali kartaa desktopkana sidaas baa ugu isticmaali kartaa desktopkaagu ama laptopkaaga sidaas baad ugu isticmaali kartaa waxaan idin kula talinayaa inaad kombyuutarkaaga ama mobile phone ha ahaado ama ha aado kombyuutarkaaga laptopkaaga labadoodaba inaad ku isticmaasho surface antivirus waxaana filayaa anay adigu hadirtaan si fiican inaan conceptigan iskula fahnay.